magaalada Sayla markaad bartankeeda joogto waxaad arkaysaa astaamo badan oo ku muujinaya taariikhda magaaladan ay leedahay. Taariikhda Sayla inta la hubo waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan tahay ilaa 1600 sanadood. Meelo fara badan baa astaamihii ama raadadkii taariikhaha hore ay ka muuqdaan. Goorna waxaan tegi doonaa masaajidka magaalada ugu caansan ee Qiblatayn. Waa intii kabcada aan maaragtay dhinaceeda loo tukanin ee loo tukan jiray dhinaca magaalada barakaysan ee Qudus. Masaajidkii halkan ku yaalay, dadka qaar waxbay ku doodaan in diinta Islaamku intii aanay Madiinaba gaarin inay Sayla kaga soo horreysay. Taas doodeedu waa arrin kale weeye, laakiin taariikhda Sayla marka laga hadlayo markhaati nool ayaa halkan jira. Waxa weeye ismayaasha caanka ee maanta deedunsan ee ilahani ka sii taagan yihiin oo loo baahan yahay in la daryeelo. Waayo waxaa laga sheegay in xitaa masaajidka Qiblatayn oo goorna aanu tegi doonno dayac fara badani uu ku dhacay, taariikhdanna sidaasi lamida ayuunbay ku tegaysaa haddii maanta aan laga daba tegin ama aan la isku dayin in inta sii hadhay la ilaaliyo. Magaalada Sayla xadaarado fara badan ayaa la sheegaa inay ka jireen oo diinta Islaamku intaana imanin. Waxaa la tilmaamaa oo taariikhyahanadu ay sheegaan in Yuhuuddu halkan ay raad ku lahaayeen. Bal hadda qiyaas 1600 sannadood ka hor magaaladan sidaa ahayd. Maanta Sayla jirtaa waxa weeye magaalo dee tuulo weynaatay in lagu tilmaami karo, inkastoo magaalo madax gobol ay tahay. Waxaana taasi ugu wacan baa la ii sheegay in markii la bilaabay dhabaha tareenka ee isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti, ganacsigii magaalada Sayla ay caanka ku ahayd inuu xaggaa wareegay dhinaca Jabuuti. Intii ka dambeysayna wax ka dhaca mooye wax badani magaaladan uma soo kordhin. Waxaanu iminka ku sugannahay masaajidka caanka ah ee Qiblatayn loo yaqaano ee magaalada Sayla. Masaajidkani wuxuu kaga duwan yahay dhammaanba masaajidada ku yaalla geyiga Soomaalida ama ilaa intaan arkay Afrikada bari oo dhan. Laba qibluu leeyahay. Qibladaasi waxa weeye sida la ii sheegay waqtigii loo tukan jiray dhinaca magaalada barakaysan ee Qudus, dadna markii dambe nebiga iyo asxaabtiisii sallallahu calayhi wasallam ay u wareegeen dhinaca magaalada Madiina ee ay hijroodeen, ayaa waxaa Ilaahay ku amray in loo tukado xagga magaalada barakaysan ee Maka. Dabadeedna qibladii ayaa haddana xaggan loo soo jeediyey markii amarku halkan soo gaadhay. Waa cajiib weeye, masaajidkii waxaa kasii hadhay labada qiblo oo keliya. Marba inba iska baaba'aysay imika labadii qiblo oo weliba taa dib u dhis yar lagu sameeyey. Tani waa iska sideedii ayaa kasii hadhay. Ibraahim Axmed Muumin oo ka mid ah haddaba odayaasha magaalada Sayla ayaa iga waramayay inta uu ka hayo taariikhda goobtan. Ibraahimow, markaad adigu garaadsatay maxaa kasii taagnaa masaajidka? Siyaabaha la iga waramay khudbadan dambe waxaa dhisay asxaabtii ka soo caratay ciqaabtii Quraysheed oo ka soo degtay dekedda yar ee Sayla ayay ka soo degeen. Way waa tii qaarkoodna markaa ay tageen Najaashi iyo xaggamarkay ku socdeen bay ahay Cabdulxabash markay u hijroodeen ayay soo mareen Sayla. Way dabeedna waxay arkeen qibladii hore oo aan weli laga jeesan oo taa ahayd markaa oo halkaa ku habsaantay. Way habsana tii intay burburiyeen bay waxay aaseen waxay sameeyeen tii loo soo jeestay ee dambe ee Maka. Ee Maka way oo intani Maka iyaga oo gacantoodii iyaga dhisay. Way taa imkaanu arkayno intaad ka warhayso cid magaaladan timi oo cilmi baaris rasmi ku sameysay goobtan ma jirtaa? Cilmi baaris ha
هايد با مرتي متي هالكن وي هايد انا وين يقول كلفتي الى تاريخ ذن قرو ام بلابو وي هايد دا وحا لورن جيري اي يو سي وحا لورن جيري وي هايد اس ماركا وحا فيلود اني مغالدا دقنكيده يو سو دقمان سيتي يو تاريخ ديده يو وحا اني قشو وي ماركا انا وحا ورما هيد ماركا وحا هيد الى الى 39 كيميل هاس وي اي هيد ماركا هايد داسي waxaan si mar dhahayda ma qoraynta janabi qorayaan tii adigu maxaad u qorayay taariikhda maxaad ka haysa marka adigu taariikhda tii waan haya hoogey baan ka haya waan hoogey baan ka haya oo tii wax laga yaabaa in tii waa bilaadane qarna sax yihiin qarna qalad yihiin ayaa dhici karta marka taariikhyahana badani haddii isku yimaadaan de saxdii keenaysa waa runa adigu marka taariikhda aad qortay madad baad ka qortay mabuuga kalaad ka soo cilmi min guuraysay asad kuash waxaan ka qoray horta anigu markii hore sayn barnaamijyada waxaan ka dhigaystaa qayb taariikhda way barnaamij ama idaacad ka baxo ama jornaal lagu qoro ama buug lagu qoro waxaan hadiga sheer ka daneeya qayb taariikhda markaa waxaan ogaaday magaalada Seylac qarnigii shanaad inay ahayd caasimad way magaalada ganacsi qarnigii shanaad ha inay magaalada ganacsi ahayd dhalashadii Ciise koor way waxay ahayd magaalada ganacsi adiga aad u wanaagsan marka halkaas ay ka soo bilaabmaysaa taariikhdeedu yaa joogi jiray baa la yiri marka ma dadka Soomaalida ma dad kale waxa joogi jiray ay nooc qoomiyadaha qoomiyadu kama qalimay jirin way waxa joogi jiray Soomaali Anfar Arab Hindi Suudaan ay nooc yahuud yahuud ay ku jirtay haa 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 yahuud ay ku jirtay way waxba la ila family ga yar sharoon mhm aya ka qahay markii dambe way siyaaba la sheego marka aan taariikhda ma daabacday markaa ad qortay ma daabacada awood buu meel yaanu hata imika buugan hayad baan ka qaatay qol haysi qol tiri soomte haa ku qoy ayaan ku qor jiray aanu ku xasuusan marka 39 kii baa intaad ka warhayso ugu horeeyay ugu dambeeyay cid timaado meeshan ay kaatay had ma yidhi cid magaalada aad u dhex gasho oo eegta dhaqankeeda iyo dabeecadeeda iyo siday tahay iyo siday u sameysan tahay hayda sawgud dhawayd hayda kale wax laga yaabaa in dalxiis badan yiin waxa iska taawadaan laakiin dadka dalxiisayaasha way yimaadaan masaajidkan wala yimaadaa waatay marka eeg in marka dadka halka degana waxay isku oran jireen wax la yiraahdo Seylaciin bay ahaayeen qabyaalad ma lahayn way waxay ahaayeen Seylaciin oo qofka Mareykanka oo xorriyad taga ma oran jirin wareer hebel wax reer hebel ma degan yihiin meesha ay wuxuu oran jiray ma degan yihiin wax Seylaciin تبن لها فد سيل عيال الجنسي غير سيعة أما هندي هاتو أما سودان هاتو أما شينا وحي تنظم هاتو إن أي نوع ساسي مركا لقوسو دو وينسري إبراهيم واحد يقول ورنتا مقالة إن مركا عمل لين يسيد دكدة وين كنت هاللي يا عاصمة ده هيتسا شكتك ها وحي سكوح الناين هرر سوما ها قرع سكوح لين عن كلا وما بيحي ترين وحل إلا خطك خطك عذر إيا سيعة وي خطك عذر إيا سيعة وحي حلو الله هيد هندية شينها عربتا دوينه لح بلود ويشيش عنشل لح بلود ويشوش عنشل مركي حقي تقيان يعني. مركي هل كان يماني مرصدا مركي هل كان كدو فيان حقي انه وحكا قايل سيلا سيلا صوبقا حرقا وحيابا هانت حبقتا وحيابا سكدو فتري هل كان هل كان وحا يمن سيلي سيلا دار كوكالي بريسكا تمرتا وحيابا هاس ايا هل كان يمن سيلي قاديدكم مركا وحوها اور وحلا الادو adar iyo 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 maxan ku raa Seylac wax loo jiray khadka adar iyo Seylac marka awr baa lagu qaaday ila 20 kun awr 20 kun awr qiyaas ayaa ka caya mar qura 20 kun dhexdi ku soo jireen wax lagu leeyahay marka adar iyo Seylac wax taba looma qaadan jirin sababtoo ah laba xiriir baa saas ku taba socday ila adar tab lama qaadan jirin halkii safarka ka ka kacay ayuu ku kala degay haay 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 way marka aan waxay ahayd adar iyo Seylac inta u dhaxaysa xiriirje magaalo in qofka Seylac aan horo u imanin maadaama taariikhda facweyn la ilaahay tilmaan noocay baad ka sii leen maanta waa magaalo sidee maanta maanta waa magaalo horta waxa la wixii qoomiyada ma joogan way in waqtiga jiray marka waqtigaasi ka wanaagsanayd maanta waxa way qoomiyad kaliya ku soo hadlay qoomiyadina wax la ilaa qabyaalad baa dhex taala cudur qabyaalad la yiraahdo way waxyaabaha hagaajiyay bay ka mid tahay magaalada Seylac magaalada Seylac waxyaabaha hagaajiyay ayay ka mid tahay
marka aan waxan ku talin lahaa hadii aan imika awood karno in qoomiyadihii nagu soo noqdaan ay qoomiyadihii noo yimaadaan ibraahim shaqabiyaad oo baabaad adiyad bad mahadsantay shaqabiyaad oo baabaad adiyad bad mahadsantay qof kasta oo yimaada magaalada saylac waxaan u gafin oo taariikhdu meel kasto aad joogto dunida ay kugu soo gaareysa masajidka qiblatayn حقاً هداد اكتو قبلادن ودينا مقالادة باركيسان اي مكال مكرمة دينا عانكالا نوحا وي حقي لوتو كنشري اما قبلادي او ايغي سا اما كوب بيغان مقالادة كلا اي باركيسان اي قدس inkastoo hadaba taariikhaha fara badan oo magaalada Saylac ay lahayd ay lumeen intii kale oo dhismayaasha inta ka hadhay imika idin tusayna ay halis ku sugan yihiin hadaba ninka odayga ayaa isagu u haya taariikh fara badan oo magaalada Saylac soo martay waa lacag kala duwan iyo alaab kale Idris Umar wuxuu haya lacag fara badan oo qadaadii ah oo qarkood ila 750 sanadood waqti laga joogo la isticmaali jiray oo wadamo fara badan oo caalamka laga isticmaali jiray Idriso horta ma Idris Umar baa lagu yaqaan ama Fall Fall la la soo Fall Fall haa haa kaasad kuma gaadheer ah kaasad kuma gaadheer alaabadan xageed ka keentay lacagahan alaabaan markuu roob ku too haa xayadan roob ku too ayaa la helaa meelahaas oo dhan baa la maraa taariikhaha way markaasan soo ururay markaas Saylac baa laga wada helaa Saylac baa waxaan oo dhan ka ururay ugu qadiimisan imi ku arkay mid 750 sanadood ah kor la isticmaali jiray waa tan waa 1200 iyo 500 waa lacagtii masaaridii hore ay isticmaali jireen tanna maxay noqonaysaa lacagahan markaa ogaanta Idriso Masaylac baa lagu isticmaali jiray mise dadkii iman jiray baa la iman jiray Masaylac loo lagu isticmaali jiray dadkii iman jiray meesha baa mushtar bay ahaan jirtay way yaa meel uu iman jiray doona way ka bixi jiray haa haa halkan iyo heerar baa isku xignay way safaradii weeyaan waxa oo markaa alaabada halka ka soo degtaa ayaa xaruntii kale ee heerar heerar sagti ayay isku xignay ayay isku xignay way yaa way walaalagi walaalagi ka daatay waatay ya ama isticmaali jireen ba isticmaali jireen ba qarkood waa qaar soo dhawaaday waa waxa weeye wadanka laga isticmaali jiray ma garanayo si fiican uma muuqato tan oo kale waa afriistaytinkii waa indiya tan waa indiya oo indiya markaa baa mushtari badan ma la lahayd Saylac way la lahayd waa talyaani tan way adigu markaa muddo intee lagu badi dirisay ururaysay dalahi dhowr sano la ururay haa haa ba maalin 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 xabid xabid maalin maalin sadex sadex bay soo gelis way oka tan waa East Africa waa East Africa East Africa haa waa East Africa waa 1994-kii sixty rex walaati ingiriiska waqtiga Idriso dadkan taariikh yahanada wari cid ku timiyo lacagahan ay timi jirtaa wa dadkan taariikh yahanka qowla dalxiisayaala ayaa yimaada way yasa sawirtaaru way alla intaasan lacag kaga qaadi way ya hay laakiin cid ku kala eegta inay lacagahan qiimo leeyihiin iyo in kale ya inay dunida wax ka goynayaan iyo in kale cid ku eegta wali ma aragta ma aragta way lacagahan oo kale mararka qaar ku qaali bay noqdaan waa golden square london en waa bilad military ingiriiska ay bixiyeen laakiin waqtigeedii halkan kuma cadda way walaal aad baan ku salaamayaa khayr baan ku rajaynayaa فرحي إهلكاك أصحابت هذا يقرابة دادا ولسودك أبكى دهب شيل سياد سفدود لعقو قدرتو
marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed saaka waxaan ku suganahay magaalada Saylac gaar ahaan maqaayadda Filfil oo kamida maqaayadaha ugu caansan hadaan ahayn bato ugu caansan magaalada Saylac waa maalintii labaad ee aanu joogno gobolka Salal oo deegaamo fara badan aanu soo maray dhulka abaar xun baa ka jirta guud ahaan abaaraha ku dhuftay Afrikada bari iyo bari iyo galbeedba Soomaaliland iyo bari iyo galbeedba Soomaaliland meelaha ugu sii daray waxaa ka mid ah gobolkan Salal gobolka Salal haddaba deegaamo fara badan oo kale wuxuu kaga duwan yahay xeeb dheer buu leeyahay oo Saylac iyo Lughaye iyo deegaamo fara badan oo kale ayaa ku teedsan xeebta dadka reer miyigana waxay aad uga cabanayaan in xoolihii ay ka baxeen oo abaarihii kale dambeeyay ay ka raaceen waxaan wada soconnay shaqaalaha hay'adda Amud Foundation ee Somaliland oo raashin ka qaybinayay deegaamo ceelgaal ay ka mid tahay ayaa aasha cadday laakiin quraacda saaka waxay la yaab ku lahayd toonihii baa lagu quraacanayaa oo Thailand laga keenay badiina magaalada Waysaaranta way u muuqataa dadka deegaankani waxay caan ku yihiin xagga dhaqashada xoolaha adhiga iyo geelaba qaarkood aan wareystana waxay ii sheegeen badda xaggii ka xigta inay yaqaanaan laakiin iyadoo baddii la ag fadhiyo oo xeebtii la joogo in la cunayo kalluunkii qasacday ee Thailand laga keenay waa arrin la yaab leh oo dadkuna haddana ay ka cabanayaan in xoolay ka baxeen oo ay abaarsadeen oo gargaar ay u baahan yihiin marka arrintaasi waxaan u malaynayaa in loo baahan yahay wax la iska weydiiyo inkastoo sidii aan sheegay kalluunka qascadaha ee tuunada oo weliba Thailand laga keenay lagu cuno magaalada oo annagoo saakaan ku quraacanay haddana meel kale oo Saylac ka mid ah waxaan kula kulmay ninkan oo imika badda ka soo baxay magaca walaal Roble iyo Roble Furre dawo magaca Soomaaliga asalka ahaa Roble badda goormaad gashay badda xalay baan galay ma xalay way laakiin dadweyne ku jiro ma aan dhex gelinay yaa birriga iska fudhi haa way kadib dad dabeylo ku jira way deg weyday way meelaha salaadii soo xumaan yar tijaabiyay haa intee bilaayiga la kulmiyo ka soo qaatay oo markaa ma kaliya baad ahay ma ila baan ahay laba ahayde balada tusniyo kalluumaysigu ma habeenkii buu fiican yahay mise maalintii baan kalluumaysanaa anagu habeenkii baan kalluumaysanaa wallaahi yaa habeenkii waana la yar raabsanayaa soo ma way dawa وقبل يقول أنت ما تسويش ولا اللي عمله آه. وي أنت اللي مسال قاسي سنة يا روبل وحن نقطون ويا كيلو ولا صار كيلو تمرك أنت الكيلو من نقطون سامك ونقطون سام وبي لكن عاديا مرك بدك شان ما يناها وكلا سواه شان يا وإلا يكل بروح كل سي كل الثمن هيشو كل الشن هيشو كل اللي هيشو كل التضبع هيشو مرة كبت ستان مين كيرين وإلا يكل بدي عن مرة بعثنا ذي الكرتاج هاي قرتي ما هبين كل مرة كتشرتو waa kolbasi haay mar ilaahay degdeg ku siinaya jirta iyo mar in badan dadaali karto way laakiin aadi in imisa saacadood baa ku jirtaan ilaa mar shan saac lagu jira jirta lix saac lagu jira jirta xalay goor ma gashaan xalay meelaha kowdi baan tagnaana kowdi saakana dee imikaad ka socotaa soomaa kow laba saddex afar waa ilaa lix badood de markaa intan intee ku goynaysaa waxa ma goynaysaa dee kulleyda ayaa wax xaqiiq qadan maanta haay kilo game sala si halkan kalunka 20 kun oo shilin 20 kun oo shilin waa ilaa $2 iyo bad gartay markii kugu badnayd inteed soo qabsato 20 ma soo qabtay 20 xabado degta handay haay degta han maxaad uga jeedaa de marka eeg lug baan ku galay aanu haa waatay marka aad lugaynayso 20 ba hadaa u banaan qabato soo qaadi kartaa haay oo deeni kuma gashideed waa xaggan badda xiligeeda markaa lugtaydaan iska galay badda xiligeeda way
وبدو هبينك مرك واحد بعثها ملها سو مها مرك واحد بعثها ودم شرته ديلون بقول على النادي هاي هاي ما أيضا أدمان تسوها شيء مقايدو محل إلى حلف بياض عربي ولا إلى وكيف مرك حلفكو حلفكو واق وعي بياض كنا واق وعي عربي كنا واق عربي كنا واق مرك أجلس إلى نوعيه وبدن كلونك نوعيه وبدن كو كلومي سنة دوشي لقطه كو كلومي سنة هاي وكنت مراه سكر لقاها لصومة هاي بريجة كلون مقبسية ضلع وقت يبو جوب بدي مركا كلونك حقاقي حقاقي إما كو كلو مركا وسكا قبل يبو خير لون حاجة دم خير ترى هاي هاي خير بكوري تشينية واو أسبوع كيسو في عيسى حلو متكيش سما ما شاء الله سامح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية توم بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها